mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka wadani ayaa habeenkii xalay tolay kulan ballaadhan la qaatay dhallinyarada iyo aqoonyahanka kasoo jeeda degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa kulankana isku xog wareysanayeen dhallinyarada iyo aqoonyahanka kasoo jeeda degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa iyo xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ku meel gaadhka xisbiga mucaaradka wadani mudane cabdiqaadir jirde xuseen axmed cayjid oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku meel gaadhka xisbiga mucaaradka wadani cabdiqaadir jirde taan institutionadii dowladdu baarlamaanka wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina wuu inaga dhintay. Intaasoo dhanna waxaa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa ogtihiin oo dee waa daawataan. Haddii aa la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayay, qaabka loo wareejiyay waa la socoteen. Dekedda dan Soomaaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed dowladdan ka horreeyey aad baa ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu daali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Iminka wax ictiraaf hadal haya maynaan arag. Horta halkaasaynu ka maraynaa wax dee dalkan waxbaynu ku leenahay daawadayaal kama noqon karo. Haddii aana leedihiin waaryaadhahay nimankiinan madax cadcadli halka soo fadhiyaa qayladii buuqa nagala tago, anagu waanu daawanaynaa ina daaya dee noo cadeeya anaanu iska nasanay. War dalkaanma badbaadinaa weeye. Dalka waxbaynu ku leenahay daawadayaal ka noqon mayno. Maalin walba dusheena laysku haysan maayo, kaalinteenna way ka maqantay. Dalkan kaalin waynu ku soo lahayn oo halgankii kaalintii ugu weyneed baynu ku lahayn. Xilkii ugu sarreeyay ee sanamna waynu ka soo qabannay, dowladdii u horreysayna xilkii ugu sarreeyay baynu ka soo qabannay. Intaa wixii ka dambeeyey dee waxaa la yidhi mus la ootay oo la meertay waxay iyaguna inta ay munaasabaddu socotay geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey xuseen axmed cayjid oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka wadani iyo xubno kale oo iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa laga soo waramay dhalinyaraha xukuumaddu lahayd sida aanay guud ahaanna qaranka si habsamiya ugu adeegin gurac iyo qallooc mooyaane ilaa burburinta hay-adaheedii qaran iyo sida ay deegaankeenna gaar ahaanba u dayacday. Biyola-aanta makaalka aynu taagannay ka taagani dee ilaa iyo caalay ka taagan tahay xuduudkaa lagaga baxayaa dee biyola-aanta, sidaa la sheegay meel ceel biyaa laga quday oo jiilaalkii la manaafacadsan karaa haba yaraatee ma jiro deegaan ay beeshu degto bari ilaa galbeed. Adeegyada bulshada oo dhan bay ka qatan tahay. Waa xukuumadda marka ay tahay waxaa kaga taamila qaadatan. Waxaa la iibinayo laaluusha aan la qarinayn oo xaqalqalin loola baxay ayaa laga qaataa. Markay laba dhinac heshiis gelayaan ee qolo waliba danteeda ka eegayso heshiiska ay gelaysa maxaa danteedu ugu jira dee ina qolona qolo xaqalqali ka qaadata maaha. Waxaan u imanayaa xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye part and parcel buu ka yahay, qayb buu ka yahay waxaa socda maanta. Inaan ama caawa aan la kulmo aqoonyahankii reerka oo weliba ah aqoonyahankii reerka oo weliba sabootsan xisbiga wadani aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay. Run ahaantii ka dhallinyaro aqoonyahan ahaan wuxuun baan aan ugu idiin soo jeedin lahaa inay ka qayb gashaan xusbiga kolba halka uu marayo madaxda hadday tahay qaybihiisa kala duwan hadday tahay inaydan meelun fadhiyin oo dhex gashaan oo ka qayb gashaan si goordhun uga mid noqotaan. Degmada axmed dhagax iyo degmada 12 Gobmey waa labada degmey ugu horreeya xusbiga wadani muxuu ahaa gobolka Murud Jeex waa labada degmey ugu horreeya. Siiba degmada axmed dhagax waa degmada ugu horeysa
qof ka murmi karo xisbiga wadani jooga madaxdu doono ha noqdo qof diidi kara ma jiro inay xaafada degmada axmed dhagax ay tahay xaafada ugu horeysa xisbiga wadani tirada ceelashay bilaashkay dawladdiina la siiyay 7 sano kulmiye jiray 200 way ka badayeen ciidanu bari ilaa galbeed ceel laga cabo ayaa loo diiday social service-kii loo qabanayay ummadda ka dhaxeeyay ama biyaha ahaato ama caafimaad ha noqoto ama xoolaha hoo la hagaajiyo ha noqoto wax walba uu ka qatanay inaynu mar madaxweyne noqono madaxweynaha markaynu noqonayna nin kastana inay laabta ugu jirtaa wanaagsan waayo hamiga wanaagsan mustaqbalka wanaagsan markuu ninku high level-kiisu yahay wuu helayaa